خبره انت بدن كفلان قوداري من سياسه جيس كافريكا كوا سو مودوينكي اوو دنبيه وربخمه كلا دوان كسمينيي ولول اي كقبان بربر كو يماده دولته فدرالكا سوماليا كديب مركي خلاف سياسي سو كلا دخغلي ايغا اي مامول غوبليدادا كاتيسن دولتاسي سيدو كلنا مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود او مودوينكي اوو دنبيه او كو دحاي مدح ورير سياسادين كديب مركي او وجهي عقبات كغا تيميداي هشيس دوان دح مري دولته فدرالكا ايتوبيا هي الدولة جمهورية الصومالي لان أديكم محمد هان ما آمن سنتهي وحيابها خبرات أسعي كدقيان أحبر بركوي مادة دولة فترة الصومالية سعيدو كن إيا سقال بقول إيا اللحدن كي إلا إيا وقت قام أنت عينو تشوقنو الله بكون إيا أفريا لباتن أن سياسيين تا أن دولة إما ككتشرتا أن صوماليا waxay ahaayeen laba qolo kala ridata ay ka soo barkeed military qabsado military galaftiisu deer reer uun aha laakiin haddana qolay ka subaan hadii imka aad u yara dhab gasho ama aad u fiirsato siyaasiyinta Soomaaliya ka soo jeeda nin siyaasiya oo naxam adduunka la dhigi kara oo aqoontoodii leh oo wax fahmi karaya wacyiga waqtiga imka lagu jiro مجرو شيخ شريف با ولي كرسي دي دي او كوفيه دي سيره دي مال عام دي كي يميو سود لو خره ان عبد الشكور او شالتا انو غين وحو هابا ان مكنا مدحوين نما دو دونا دونيو شالين دوني مركا واخ ويان كونفورت سياسيين تود وك او سياسيين عادي عاد او غور ريسيه جيب كودا يو هون غوريغودا دالكا يو ماركتي نعمو انترست كوداي كو ريسيان ان ودنيتي يا دلجا علمدي waan qaba personal aanugu waan qaba hadii maanta laga baayay ciilaabay inay yibin lahayn hadii la oran la waa imisa oo dadana lacagta loo sheegay la fikirka laga geebsanayo oo siirooyo badan lagu dari lahaa waan qaba inay yibinayaan Soomaaliya kun iyo 1960kii waxaan afkiisa ka qaaday ilaa in xariis janaal ka waraabiyay Haaji Cabdi wuxuu la hadaynaa inagu 60kii u tagin oo istilibelayeen oo habadii soo haystay inaga ku kala guntay heshiisiinay maxay inteenin idu ku darsada waayo inagu waxaan doonayaa ka weynaa wax iyagu markaa rabeen mabay garanay Soomaaliya Soomaaliya wax leeyahay iyo waxan mabay inaan iskaga tagnaaba jiclaayeen iyaga iyagoo kaliya isu muuqday marka wax weeyaan maanta halkay marayaan adduunkuna wuu ogyahay inaguna Soomaaliba inoo weyn ka warhayna maanta Puntland ba ka tagtay oo tidi ma aaminsani ninka wadanka imika gacanta ku haya haysta de waxa ma maamulay laakiin inta yar uu joogo in yar uu isleekaysiiyay buu samaystay hadii ilaahay baydinkeeda leeyahay ta ku xigtaana waa garanaynaa waa iyana waa baydhabiye eriyada marka Soomaaliland maalinta la aqoonsado u malayn maayo dawladda Soomaaliya inay ka dambeynayso waayo waxay ku sii joogtay waxay diidiilo waxa soo noqon doonta Soomaaliland ba soo noqon doonta maanta se waxay u eegtahay oo ay rumaysan yihiin in aanay Soomaaliland soo noqonin wax kasta oo tiray waxay tiray gareen propagandada waxay tiray gareen qaar inaga badan isticmaalaan oo madax dhaqameed leh oo siyaasiin leh oo qolo culimo sheegato wadaada ale oo nooc walba leh dhalinyaro saxaafada ku jirta leh inay isticmaalaan way la farmaajin garanaa wixii uu shalay talaha marka wax weeyaan Soomaaliland way ka tagaysaa kumana noqonaysa waa inay ku dowladoobaysaa iyaguna waxay u kala guy doonaan gobollo yar yar iyo magaalooyin yar yar ayay u kala guy doonaan shalayba way kala go'i lahayn haddii aan 60kii u tagin tii un bay imkana ay dib u soo celinayaan haddii ilaahay baydinkeeda leeyahay aakhirka wax loo dhiibayaa oo maamuli doona United Nations ka sidii markaynu u tagnayba ay u maamulayeen marka weeyaan waxaan rumaysanahay anigu in aan wax dowladda oo xagga inaga xigta oo aynu barito markaynu maaragtay arrimaha dhamaysano aynu xidhiidh dhexta la samayn karo inuu maaragtay jaar noqon karo raacitaa inaanay jir doonin ay idaarada yaryar iyo qaybo yaryar oo kala wada go'ay oo
بدل بقبيل الحكومة أي نقود دونتو وأنا كحما هاي إن رجدا صوماليا تدكي مساكين تهاي يكون نولا سياسيين تودو عين كاو قلان شيلن دافسيس تان نولوشو دي يدلكو دي يوحو دي با مركا وأنا كحما هاي واح قلان دا دم قران ايو لكن لحدن كي إلا ما أنت صوماليا فرق يكون لكسينا ينو هايستين dadka qaar bay ila Soomaalida dadka walaalaha inuu nay daanu uma haystay inuu walaalnahay hadda inuu walaalnahay de konta kuna qofna kubay dileen magaalooyinkeena en noloshana inuu may ogolaan waayeen xitaa inaan noolaano xoola ka jooji tan kala ku samee scholarshipada la bixiyay idinku qaata dib ku soo dowrsada adduunka lacagta lacagta la in siiyo Soomaaliland ku soo qaata cuna hawada waxa tiraadaan diyaaradaha ambulanska jooji نعم دينا كستي تقالي نقلق لك أركا واح أين ورالا نهاي ما تيران إتوبيا ووضنا نشار نهاي دم ولي قيد إيا لهد حباشي دا اللي نقو خورتا داد كلا دقالا مجري إتوبيا كلا دقالا مجري دينا قاي هاي أنا ماي هاين داد كسو چيدا سوماليا داد وقتي ماي هاين إنقا حدك أغرد لله إنقا يستيل چرو جير چرين حتى لا دقالا مجري إنقا دقال كلا چري ما انتنا ولي شي ميل أي habashii inagu xasuuqday oo ay kuntan kun baad sheegaysaa kun qof inaga dishayna deema jiro markasta oo dagaal dhacna inaga dagaalka ku urin jiray oo weerar jiray marka waxa weeyaan ilaahay daa u sahlo anuu wax kale raad garan waayo ugu dambeyntii maxamed waxaan filayaa inaad la socoto in hadda dalku ku jiro amaba uu galay marxalad ictiraaf halkee hadda marayaan heshiiskii isfahan ee dhexmaray dawladda federaalka Itoobiya iyo jamhuuriyadda Soomaaliland aan warun Saciido wuxuu galay waqti aad iyo aad u fiican oo xaalad fiican lagu jiro arintan in badan bay soo socotay intii badnayd ay soo socotayna maanta mira dalkeedii waa fog yahay waa dhow yahay baan u jeedaa waxaan inagama xigaan inta keliya ee imika dib u yaro dhigtayna wax weeyaan nacam technical in laga fiirsado heshiiska inta badan haddaynu noqono sidii xasan sheekhi maalintu tawiri turkiga tegey ee badii bay yidhi waxaan ku wareejiyay mucaashada halka ku jiray turkiga dawaayaan darro marka wax yar yaro dhammaystirhun baa u dhiman laakiin waa arin iska dhowdhow dadka inta badani waxay isweydiinayaan Itoobiya iyo aqoonsigeeda laakiin dowladda Itoobiya waa dowlad dowlad awood badan weeyaan marka loo eego wadamada geeska Afrika ku yaala military ahaan dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba way ka awood badan tahay dowladdan Itaalka yar ama taagta daran ee Xasan Sheekh la daala dhacayo marka Itoobiya wadamo badan oo kale oo qaar yihiin wadamo Afrikaana oo qaar yihiin wadamo waaweyn oo imika aan cidi filaynin oo qaar yihiin kuwa ugu lacagta badan adduunyada ayaa Soomaaliland iska rab taagi doona insha Allah oo wadamo yar maaha marka la tirinayo marka dawa waxaynu sugnaaba waa Soomaaliland iyo aqoonsigeedii waxa ay shubayaan dadka Soomaaliya kasoo jeedaana propaganda u badan yihiin oo markay wax kale ay qabteen garan waayeen xaggii propagandada u dhaqaaqeen oo maalinba meel bay istaagayaan maalinba geed bay isku soo maaratay isku soo gudbayaan wax se shaqeynaya maaha dowladda Itoobiya ciidamadeedu ilaa lix gobol oo ka mid ah Soomaaliya ayay joogaan marka diblomaasi ahaan awood ahaan military dhaqaalaba midna kulama isma bordhigi karaan waxna kama qaban karaan arrintaasina waa arrin iska dhammaatay khayr baana ku dhammaanaysaa insha allah tay maxamed aad iyo aad ugu mahadsantahay waraysiga qiimaha leh maanta halka nagu siisay dhegaysteel waxa halka inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga oonu ku wareysanaynay guddoomiyaha xidhiidhka arrimaha bulshada qaaradda yurub ee xisbiga mucaaradka u ciid maxamed cismaan oo inta badan loo yaqaan qatarland waxaad barnaamijka sidoo kale aad ka dhageysan kartaan ama aad ka daawan kartaan barta aanu ku leenahay youtube
عنوان كذي هي Red Sea News Network دقي سيلو على برنامج كذي لا سعد سيني يعني قوس سعيد عيسى ليه أو إذن ليه أما أنا الله اسمه قلت أبو عيسى ليه